dabadna ay tidhi iyadu markaa ima jeclid oo wax jacayl ay ima qabtid, haddii aad jeceshay waad ila baxsan lahayd. Sababta awgeed ayaan markii dambe ugu caddayn, uga dhigay inaan gacantayda makiinad ku jeexjeexo. Dhinacayga waxaa taagan Maxamuud Boodheri, waxa uu caawa kasoo qayb galay bandhiga sida weyn caawa magaalada Hargeysa loogu qabtay ee Wehel Jacayl. Maxamuud, qisadiisu way ka duwan tahay qisooyinka caawa halkan lagu soo bandhigay islamarkaana lagaga sheekeeyey. Maxamuud waxay isticlaadeen xaaskiisa oo imika magaceedu yahay Ifraax. Ifraax waxaa soo dhex martay jacayl muddo badan qaatay, islamarkaana uu u gaadhay inuu sakiin ku jarjaro jidhkiisa. Bal waxaan ka wareysanaynaa qisada jacayl ee waayada kala duwan soo martay. Maxamuud, ku soo dhowow telefishinka Horyaal, bal qisadaas iyo sida ay u dhacday nooga war. Walaal, adigiyo telefishinka Horyaal baa aad baad mahadsan tihiin, waana dhowahay idinkana waan soo dhoweynayaa. Qisadaasi horta waxay u dhacday qisaska jacaylku kolley way badan yihiin, laakiin tayadu ta ay kaga duwanaatay waxa weeye waxay ahayd gabadhii inta layga guursaday inaan muddo dheer oo ilaa 8 sano kadib aanu dib ul u kulanay. Calafuna isku kaa soo celiyey, kii markii horebna kala kiciyey ee qoraalka Ilaahay ahaa dib isku kaa soo celiyey. Marka micnaha gaarka waxay u samaysay kaga duwanaatay qisadka kale waxa weeye inaanu ishelay muddo 10 sano kadib gabadhii oo markaa iyadana calafka isku kaa soo celiyey laakiin markii hore la guursaday. Intaa waxaa sii dheerayd qisadu intii hore macaan bay ahayd oo waan isjeclayn. Intii dambe calafa iga qaaday oo aniga murugada la jiifay. Intaa kadib markii ay murugada xilligii murugada waxaan go'aansaday inaan waddanka ka baxo, kadibna waxaan u tahriibay xagga Yemen anigoo wax qorshaha marka hore yoolin. Ugu dambeyn muddo dheer kadib waan ishalay. Hadda waxaan nay lamaane 3 caruur haysta, qaar kalena sugayaa alxamdulilah. Waay, markaynu ku noqono marka hore, marka aynu nimaadno sakiinta aad jirkaaga ku jeexjeexday, ma markii hore ee lagaa guursadayba mise waa markii dambe? Maya, waa markii hore oo ahayd sakiinta sababtaa lagu jeexjeexay inay inantu go'aan degdegay ii keentay oo ay tidhi markii la soo dooniyey aynu isla baxsanno. Anigana markaa ay hawl i haysatay awgeed aanan awoodin inaan ka baxo magaalada. Markaa sababta awgeed aan u hakiyey, dabadna ay tidhi iyadu markaa ima jeclid oo wax jacayl ima qabtid, haddii aad jeceshay waad ila baxsan lahayd. Sababta awgeed ayaan markii dambe ugu caddayn, uga dhigay inaan gacantayda makiinad ku jeexjeexo. Caddayn aan uga dhigay, caddayntiina way ku qanacday. Markii dambena calafku mana kala maqnaashihiin muddadaasi. Markaa ay go'aanka keentay ah aan isla baxsanno ee iyadna la guursaday, kala maqnaashiinaasi intuu ahaa muddo intee le'eg? Kala maqnaashaasi wuxuu ahaa 10 sano ku dhawaad, meelaha 8 iyo bad. Adigu waqti waxaa jirtay in aanu dee wada joognay ina kalana maqnayn oo waddanka dhexdiisa ay joogtay, balse ay madax bannaanayd oo aanu dee qalbiga ka wada joognay. Laakiin markii aanu isguursanay adigu 8 sanadood bay ahayd. Markaa kolley hadda jacaylkii waqtigaa ku hayay ciisaha faraha badnaa hadda weli ma jiraa? Wallaahi horta carabtu waxay idhaahaan alxubu bacda sawaaj bay idhahaan, alxubu alxaqiiqi bacda sawaaj. Markaa waa mama carabi oo jacaylka dhabti wuxuu yimaadaa guurka kadib. Intaa waxaan ku darlaa qoladana gaaladuna waxay idhahaan true north never be end ama never be old. Jacaylka dhabti ma gaboobo ama ma dhinto. Markaa maadaama uu jacaylku sidaa yahay, waxaa jirta inaanu dee jacaylku gaboobinna dhimanna. Markaa maanta kii berigii hore kan maanta ayaa ka badan 100%. Aad baad umahadsan tahay. Telefishinka Horyaalna wuxuu ku leeyahay guuleyso Maxamuud Boodheri, adiga xaaskaagaba aad baad walaal umahadsan tahay. Meherad dambe dafiska kaas oo odhan maysa haddaad 40 talaabo qaado, haddii ay hurdada kuu diideen, haddii ay nasasho kaa dheereeyeen, haddii ay wareer iyo walbahaar ku badeen, haddii aad khaatiyaan ka istaagtay fariimaha sida faduusha aad dafiskaga soo yidhaahda moobilkaaga ee xayeysiisyada shirkadda Telesom, oo goor iyo alleyl ay iskaga soo dhacaan telefoonkaaga kolba meherad iyo adeeg aana dalban, hadda waxaad haysataa fursad qarankaagu ku siiyey oo aad iskaga joojin karta dhibka xayeysiisyada ku mashquuli ee haddaba tallaabooyinkan qaad si aad xornimo u qaadato. Tallaabada koowaad, taabo xidig 1-5-4-gees. Tallaabada labaad, dooro nambar 1 oo ay ku qoran tahay kaaliya ama caawiye. Tallaabada saddexaad, dooro nambarka xagga dambe la geeyey ee nambar 8 oo ay ku qoran tahay fariimaha ogeysiisyada.
talaabada afraad dooro number 2 oo ay ku qoran tahay iga xid helitaanka fariimaha ogeysiisada ugu dambeyntii daawada hubi inaad heshay fariintan lagu mahadcelinayo maadaama aad iska xidhay adeegii aad diiday hadii aad halkan soo gaadhay hadda laga bilaabo wadna san kartaa.